wadamada gartay goobanimada yada kar waqsaday xornimo inaan gaaro gooye gaygay kasta guushayada jacel abaal kunahban gaarugu haya abaal kunahban kunahban abaal kunahban gaarugu haya wadamada gartay goobanimada yada kar waqsaday xornimo inaan gaaro gooye gaygay kasta guushayada jacel abaal kunahban gaarugu haya abaal kunahban kunahban abaal kunahban gaarugu haya mid ku gaasiro guushaada necay saaka waxaan halkan si soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse biix cabdi wafdigaas wuxuu u baxayaa dalka jabuuti madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan afar wasiir iyo adna aadan ismaaciil oo ah la taliya xagga aqoonsan raadiska ee jamhuuriyadda somaliland wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda jabuuti iyo dowladda maraykanka shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda ama dalka ethoobiya wafdigaas waxaa laysugu keenayaa somalilan iyo soomaaliya ujeeddada shirku waa intaas ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga hadli doonaa waxaan halka kan haddeertu ka sheegno oo aanu ma jiro insha allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afkarad iyo guul ku dhammaado intaasu baan idiin sheegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu